نبينا عليه الصلاة والسلام وحوت المامي إن ظنّي يم لها شيء قال إله ضعي إنه آدي آد مركها وحويا وحويا هاي رسولك حكسي في أي أكذب الحديث إني هاي ماله إن ور الشيء قاوب بين بطن مركها إن ور كان شيء قصو يوحد قف كلا هذا شيء قصو ما واحد كم على سنة صو قف ولا لك هاي مركها وحويا المسلمة كإله لين النقضة warka ugu beenta badan leh oo ah malaha xagga xun qofka muslimka ee walaalka ayaad ka maleysato marka malaha xun qof muslimno walaalka ayaad ka maleysataa ay wadan biya xaraam ayuu xadiithkan nabiga kaleey salaatu wasalaam u tilmaamaya rasuulku yiri iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhab alhadith waxaan idinka ka digayaa buu nabigu kaleey salaatu wasalaam idinka iyo malaha waa iyo malahu waa akdhab alhadith buu rasuulku kaleey salaatu wasalaam yiri war la sheego ka ugu been tabadan le weeyaan marka ku sifoobin oo ha noqonin mid wariya amba sheega marka waxa weyn ama ku sifooba war marka waxa weyn la sheego ka ugu been badan taasina waxa tilmaamaysa in dambi iyo xaraam ay tahay waayo rasuulka kaleey salaatu wasalaam uu ka digay